dalka Talyaaniga ayaa noqday dalka uu ku habsaday musiibada cudurka safmareenka ee coronavirus. Haddana dalkaasi waxaa ka soo baxaya warar la yaab leh oo muwaadiniinta dalkaasi diidiila ku abuuraya. Oday 100 jiro oo ku nool magaalada Rimini ee waqooyi bari dalka Talyaaniga waxaa haleelay cudurka coronavirus muddo markii la dabiibayo Khamiista iyo cusbitaalka ka baxay isagoo caafimaad qaba. Odayga naanaystiisa loogu yeedho lagana soo gaabiyey B inuu caafimaaday waxaa warbaahinta la wadaagay duqa magaalada Rimini. Runtii waa arrin aan la aamini karin. Odayga da'da inuu caafimaadaan rajada weyn ayay nagu abuureysaa, ayuu yiri duqa magaalada Rimini. Master B isagoo caafimaadkiisu taam yahay ayuu dib ugu laabtay gurigiisa, ayaa uu sii raaciyay duqa magaalada Rimini. Cabdiraxmaan Maxamuud Hibe, Telefishinka Badaas.